aynu isla garanay inaan xilkaas dee aanu kugu soo dhoweyno si aad u qabsato shaqadaadii guddoomiye ku-xigeenka uu lahaa ee howlihii wasaaraduna ay sideedii ay noogu socdaan ayaanu kugu soo ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka sanaag ibraahim ducaale xuseen. Ibraahim, waxaanu leenahay awalba wuxuu ahaa bahda waxbarashada ku soo dhowow. Ibraahim, waxaan leenahay soo dhowow, anana waxaanu nahay baallahaagii kula shaqaynaya haddii yidhaha idinkaka dhigo. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Ibraahim Ducaale Xuseen, waxaanu leenahay hambalyo. Iyo guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Mr. Ibraahim, waxaanu leenahay welcome guud ahaan iyo gaar ahaanba waanu kula shaqaynaynaa. Annaguna waxaanu nahay dadkii kula shaqaynayey, markaasa garbahagaanu taagan nahay. Waan filayaa inuu Ibraahim yahay nin ka soo bixi kara xilkaa loo idmaday. Aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan soo dhoweynaynaa Ibraahim oo ahaa nimaanu dayn badanna soo wada shaqaynay, dabeecaddiisa iyo dhaqankiisana aanu aad u garanayno, isku wadi doona wasaaradda oo idil. Guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Mr. Ibraahim Ducaale, waxaan leenahay xilkaa lagu igmaday horta kusoo dhowow. Waa u baahan tahay wasaaraddu dhiig cusub iyo dad aqoonyahan cusub oo wax badan ka bedela. Waxbarashadu waa dee muraayadda ummadda laga arkayo. Sida hore looga soo dhawaajiyey macalin ahaan isagoo jaamacadda Sanaa ka ahaa, sidoo kalena waxa weeyaan registrarka jaamacadda, se aanu dayicin maaragtay mas-uuliyadda. Ilaahay baa mahadleh. Maanta waxaa la soo dhoweynayaa guddoomiye ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag. Guddoomiye soo dhowow, waxaan soo dhoweynaynaa guddoomiye ku-xigeenka cusub ee wasaaradda waxbarashada loo soo magacaabay gobolka Sanaag. Waanu kugu ducaynaa ilaahay xilka inuu kugu asturo. Kulli haddaanu anagu bareefadada nahay, aad baan u soo dhoweynaynaa. Ibraahim Ducaale Xuseen, anagu si gaarana saaxiib waa u nahay, runtii muddooyin badanna waa wada shaqaynaynay. Wuxuun baan hubaa Ibraahim Ducaale inuu dhiig cusub iyo horumar cusub kusoo kordhin doono haddii ilaahay yidhaahdo. Ugu dambeyntiina guddoomiye ku-xigeenka cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Sanaag Ibraahim Ducaale Xuseen oo halkaasi ka hadlay ayaa isna dhankiisa ka mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey, isagoo dhinaca kalena tilmaamay muhiimadda waxbarashada iyo mas-uuliyadda ka saaran dardargelinta howlaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag. Waxbarashadu waa lafdhabarta horumarka gobolka weeye mar walba, waxayna u baahan tahay dadaal dheeraad ah iyo xilkasnimo. Insha allahu tacaala, aniguna waxaan bulshada u ballan qaadayaa kulli dardaaran badan baa ii soo jeediseen, dardaarankiina inaan qaato inaan si cadaalada, si sinaana,